dadka faraha badan ee degmada Dacarbodo ee aan hubo inay salaadii arooriyo ilaa imika taagnaayeen imika saacad isteetiisaban ku soo raaxday aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna soo dhaweynta ay ku jirto kalahaada kalgacalka wadaninimada sanalan jacaylka calanka aad iyo aad umahadsantay. Why is this so? One for a Kalasanai, ee aan hubo inay salaadii arooriyo ilaa imika taagnaayeen imika saacad isteetiisaban ku soo raaxday aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna soo dhaweynta ay ku jirto kalahaada kalgacalka wadaninimada sanalan jacaylka calanka hooyaalinta aad iyo aad umahadsantay. Waa isu soo nuboonayna maanta waa kalaasannahay xarunta gobolka Bardare ayaan tegaynaa alaabta bibrayo tulasha afarka ka imanaysaa aad iyo aad bay mahadsantihin kalahaada soo jeedka daljacaylka amuur xuseen ee waqtiga heerka qarama si qardimo soo dhaweyso waan idinka mahadnaqaynaa qaala ahaada waa mahadsantihin mar labaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ah ayaa ku guuleysan doona hadiyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 830 macmiil waxay ku guuleysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xadiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Mareykanka. Hadiyadaha kale ee macaamiishu ay ku guuleysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka. Markasta, meel kasta iyo waqti kasta, Badacas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba. Isla xilliga ay dhacayaan, Badacas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaalka riiq barteeda YouTube. Sidoo kale, like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badacas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.